السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو واضا خيار تقاليقا اكو حران جرنالك نيفتين شو صاحبي الوصاحبكين وحن مانتا اني وضا قصة مبارس او دل او جاهورير قصة فعلاد ارحندرادا اي دلك اي كجرا يسيدا دلك اللوغي استي اي حمانتو اي كودي حانتهاي ادنك ايا يابي دوني اوه دم مبارياش اكو حران جرنالك نيفتين شو صاحبي التنوى قصة ديني ku soo dhawaada yaana qisada wax horo dhacay naga siinay ka hor intaan qisada bilaabin waxay naga codsanayaa maadaama qisadu qiso cusub ay tahay oo diiran inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro hadii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka soo gelino wixii warbixin gaar ahaneedna wax noogu soo diri kartaan barteena Instagramka ee halkaan naga soo raaca falowna naga soo dhaha hadaba aan bilowno qisadan waxaad iga rajaynaysaa inaan wadamo carabeed laano maayme halka inoogu joojiya maanta qisadani waxay nala aadeysa dalka India la dhaho qisadani dalka ayay ka dhacday mid ka mid ah gobolada yaryar ee dalka ku yaala qisadani waxa ay ku dhacday gabar dhalinyaro ah oo dhaktarad ah taasoo lagu magacaabo Munita Munita da'deedu waxay ahayd 28 sano jir waxay la nooleed hooyadeedii aabaheed iyo walaalaheed waxay ka shaqeynaysay mid ka mid ah hospitaalada gobolkeeda ku yaala gabadhan Munita la dhaho waxay ahayd dhaktarad aad loo jecel yahay dadka gobolkeeda ku nool aad ayay u jeclaayeen waayo bukaan kasto u yimaada oo ayadu daweynayso waxay ula dhaqmi jirtay si naxariis leh si anshax leh sida itiga caafimaadku uu ku jiro bukaanada waxay ka soo qaadi jirtay inay iyadoo kale ay yihiin in baatiba ka soo qaadi jirtay dareenkooda ayay la wadaagi jirtay si fiican ayay ula dhaqmi jirtay marka gobolkeeda dadka ku nool oo dhan dhaktaradan Munita la dhaho aad bay u barteen waxay ugu yeeri jireen dhaktaradii wanaagsaneed dhaktaradii bukaanada sida fiican ula dhaqmi jirtay qaabka ugu naxariisato sidaas ay tahay gabadhanina waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo ilaahay qurux dhammaystiran siiyey hadal wanaagsan xitraam badan marka dhakhaatiirta isbitaalka shaqeeyaga ruuxooda gabadhan xitraam ayay u hayeen wayna jeclaayeen maadaama ay gabar wanaagsan ay tahay cidna maysa jirin dadku isku mid ayay la ahaayeen haddii nurse yahay hadduu dhakhtar yahay hadduu shaqaalaha meesha ka shaqeeya yahay dhammaantood isku mid ayay u ahaayeen dadka si isku wada mid ah ayay ula dhaqmi jirtay sidaas ay tahayna dr Isa Munita marka qaarkood waxay shaqeyn jirtay 36 saacadood 2 saac oo kaliya ayay nasan jirtay marka kale ee firaaqada leedahay aysan xilliga habeenkii oo kale night ka oo kale shaqada aysan ku qornayn ayadu waxay aadi jirtay gurigooda halka ay ku soo nasan jirtay marka subaxdii oo kale haday xataa shaqada ku qornayn gurigooda ay iska joogi jirtay oo gurigooda ay tagi jirtay inta badan laakiin hospitaalka ay joogi jirtay oo waajibaadka shaqadeeda ay gudan jirtay xataa ayadoo waqtiga fasax heli karta oo gurigeeda iska aadi karto iska nasan karta ayay si ay bukaanada ugu shaqeyso u daryeesho ayay hospitaalka iska joogi jirtay halka habeenka seexan jirtay marka Munita waxa jirtay qaar ka mid ah kalkaaliyayaasha iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta inay israacaan mararka qaarkood oo tagaan meheradaha hospitaalka banaankiisa ku yaala halkaasna ay cunto ka soo cunaan kadibna ay ka soo laabtaan marka waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah gabadhan Munita la dhaho oo shaqada xilliga night-ka ah ku qoran markaasna ay khasab tahay inuu isbitaalka joogto oo habeenka ay seexato isagana ay ka shaqeyso ayaa waxa dhacday qaar kale oo dr Munita ay asxaab yihiin oo kalkaaliyaal ah iyo dhakhaatiir kuwaasoo ayaguna habeenka ku qornaa shaqada ay waxay go'aansadeen inay israacaan ay cunto banaanka ka soo wada cunaan marka ay caadiyan markay habeenka shaqada ku qoran yihiin oo kale cashada banaanka ayay ka doonan jireen oo ka soo cashayn jireen marka dhaktar Munita iyo saaxiibadeed kalkaaliyaasha ahaa iyo kuwii dhakhaatiirta ahaa way israaceen oo dhankaasi banaanka ayay isku raaceen si ay cunto uga soo cunaan waxay tageen maqaaxida banaanka ku taalay cunto ayay ka soo cuneen markay cuntadii ka soo cuneen ayay dib waxay ugu soo laabteen shaqadoodii ilaa ayaga ayaa shaqada ku qoranay laakiin markii ay soo socdeen hospitaalka u soo socdeen dhakhaatiirtii kalkaaliyaashii saaxiibada la ahaa Munita waxay arkeen Munita inay yara daalan tahay inay yara xanuun dareemayso aad u daalan tahay waxay ku dhayn dhaktar Munita maxaa kugu dhacay dhaktar Isa Munita ayaa tiri xuba waan yara daalnahay xanuun ayaan yara dareemayaa waxay dhayn waaye markaan hospitaalka tagno adigu iska naso annaga ayaa shaqo culus iyo waxaas hadday yimaadaan ama qof bukaana xaaladdiisu daran tahay annaga ayaa ku yeerina waaye ayay tiri dhaktar Isa Munita kadibna ayadu markay hospitaalka sidaa u yimaadeen qolkii lagu nasanayay ayay tagtay si ay ugu nasato maadaama ay daal daran dareemaysay waqtigu sidoo u socdaba markii la gaaray maalintii kale saacaddu markay ahayd 5:00 galabnimo
ayaa waxa loo yimid kamida dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeynayay. Dhakhtarkii ayaa waxa lagu yiri awe Monita. Dhakhtarkii waa uu yaabay. Qofka weydiinaya Monita waa oday, waxaana la socota islaan. Waxa uu yiri adiga Monita i weydiinaya kuma ayaa tahay? Odayga ayaa ugu jawaabay aniga waxaan ahay Monita aabaheed. Dhakhtarkii ayaa yiri haa adeer, gabadhaada Monita waqtigan shaqada kuma qorna oo ayadu shaqadii way ka rawaxdo guriga ayay aaday. Shaqada waxay ku qoran tahay 7 fiidnimo. Aabihi gabadha ayaa indhaha taagtaagay. Waxa uu yiri gabadhaydu guriga ma imaan, aniga ayaaba guriga hadda ka imi. Markii aan waayay kadib ayaan hospitaalka imi. Dhakhtarkii yaaba ka soo haray. Sidee ayay macquul ku noqotay? Dhakhtaraysa Monita way soo tagtay, xaafadda ayay soo aaday. Waxa uu yiri dhakhtar adigu waxaad leedahay xaafadda ayay soo aaday, ma hubtaa markii ay baxaysay ee xaafaddayda soo aadaysay? Dhakhtarka ayaa yiri ma hubo, laakiin haddii iidan gabadhahayn waa inaan gabadha baaritaan ku samaynaa. Markaa hospitaalka ayaa dhakhaatiirtii la weydiiyey. Waxay dhakhaatiirtii sheegeen Monita de inay waqtiga rawaxaada ahayd ayna tagtay. Yaab ayaa ka soo haray aabihii gabadha dhalay hooyadii, waayo de gurigii ma imaan gabadhii, hospitaalkiina ma joogto, xaggee ayay gabadhii aaday? Markaa waxaa loo tagay mid ka mid ah shaqaalayaasha hospitaalka qaybta amniga u qaabilsanaa, Saaji la dhaho. Saaji ayaa waxa lagu yiri Monita saaka ma arkaysay ayadoo baxaysa guriga u socota? Saaji wuxuu ku jawaabay may aniga Monita ma arkayn ayadoo baxaysa, laakiin Monita waxaan u malaynayaa inuu hospitaalka joogto ee waa in hospitaalka baaritaan lagu sameeyaa. Waayo xale markii ugu dambeysay hospitaalka ayay soo gashay ayadoo la socota qaar ka mid ah kalkaaliyaal iyo dhakhaatiirtii. Marka ayaga weydiiya waxaa dhici karta ayagu inay ka warhayaan meesha aaday Monita. Markaa wayse soo raaceeno waxaa la weydiiyey Monita xaggee ayay aaday. Qaarkii ay xale la soo gashay shaqada oo de markii ay soo wada cashayeen isbitaalka ay ku soo noqdeen, waxay ugu jawaabeen Monita xalay way daalaneed, maadaama ay daalaneed darteed annagu waxaan ku niri iska naso qolkaaga aad. Marka Monita waxay ku jirtaa qolkii duty-ga ee habeenka la seexanayay ayay ku jirtaaye, bal qolkeeda ha laga soo eego. Markaa way isa soo raaceen si ay qolkeeda uga eegaan. Markii qolkii la tagay Monita ma joogto. Mid ka mid ah dhakhaatiirtii habeenka shaqada ku qornaa ayaa waxay tiri Monita qolkan ma seexan, waayo xale aniga ayaa qolkan seexday, aniga ayaa shaqada ku qornaa, Monitana halkan ma imaan. Haddaba gabadhii Monita ahayd xaggee ayay aaday? Waxayba noqotay gabadhii shabax ama reer aakharood? Hal mar ayay isqarisaba gabadhii Monita ahayd. Markaa dhakhaatiirta Monita garanaysay iyo neersigid Monita garanayayba iyo kuwii amniga qaabilsanaa hospitaalka ilaalinaya waardiyaasha ka ahaaba waxay bilaabeen in Monita la raadiyo meel kasta hospitaal ka mid ah in laga raadiyo. Si kastay u raadiyeen, laakiin Monita waa la waayey. Markii Monita la waayey waxay isweydiin mudan Monita maxaa ku dhacay? Ma hospitaalka ayay ka tagtay? Ma suuqa ayay aaday? Yaaba ka soo haray? Markaa mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa wuxuu dhahay gabadhan Monita la dhaho mid ka mid ah dhakhaatiirta hospitaal ka shaqeeya ayay xiriir jacayl la leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu soo wacay isaga ay aaday xaggiisa, isaga ha la waco ha la weydiiyo. Markaa dhakhtarkii la yiri gabadhan jacayl ayaa kala dhexeeya ayaa la wacay. Dhakhtarkii lambarkiisa ayuu qabtay. Waxaa la yiri dhakhtaraysa Monita adiga ayaa kaxeeyey, xaggee ayaad geysay, adiga miyuu kula joogtaa, waatu xiriirka jacaylkaa la dhexeeyey? Dhakhtarkii indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu ku jawaabay aniga dhakhtaraysa Monita ma arag, xalayna shaqada kuma qorneen, anigu subixii ayaan shaqada ku qornahay, sidaas darteed aniga Monita wax jacayl la dhaho naga dhexeeyena ma jiro, waayo anigu nin xaasla ah oo caruur leh ayaan ahay. Waxaa la yiri hospitaalka imow? Waxa uu yiri aniga waqtiga shaqadayda ay tahay ayaan hospitaalka imaanaya, hadda sababaan hospitaalka ku imaado maba jirtaba, shaqadaydu waqtiga ay tahay ayaan hospitaalka imaanaya. Maadaama ninkani marka xilliga shaqada Monita ku jirtay isagu uushan shaqada xilligaa ku qorneen uuna xaasla yahay, sabab Monita looga shakiyaaba ma jirto. Markaa taleefanka ayaa lagu jaray. Ninkii qaabilsanaa qaybta amniga hospitaalka, Saaji kaasoo la dhaho, ayaa yiri arrinku hadduu sidan yahay annagu baaritaan sidan ka ballaaran ma samayn karno, waa inaan la xiriirnaa xarunta booliska si ay booliisku noogu yimaadaan ayaguna ay baaritaan u sameeyaan. Markaa waxaa la waayey booliska la xiriir. Booliska ayuu wacay goobta, waxaa yimi qaar ka mid ah dambi baarayaal iyo booliis si loo baaro. Markay booliiska yimaadeen waxay dhaheen sidee wax u dhaceen, sidee gabadha loo waayey? Markaa booliiska waxaa lagu yiri gabadhan xale ayaa la waayey, sababtaa saaxiibadeed ayay xale meherada u raacday, ayagu soo wada cashayeen, dib ayay u soo noqdeen, shaqada habeenka ayay ku qorneed, maadaama ay daalaneed saaxiibadeed waxay ku dhaheen iska naso. Daalka kadib 5:00 galabnimo maanta ayaa ugu horreysay waalidiinteed intay yimaadeen dhaheen gabadheen
waayeen ilaa hadda ma hayno. Marka sidaa ayaa gabadhi loo waayey. Booliski marka arrinka maqleen way yaabeen, waxay dhaheen ka waran hospitaalka, soo CC camera kuma dhegsanaa, kaamirooyin badan soo kuma dhegsanaa. Markaas Haaji ayaa yiri kaamirooyinka qaar ayaa shaqeeya, qaarna way xun yihiin. Waan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waxaan idhi kaamirooyin dhammaystiran hospitaal ku soo xira, laakiin ilaa hadda codsigeena ahaa kaamirooyin dhammaystiran inay hospitaal ku soo xirto wasaaradda caafimaadku kuma aysan soo xirin. Markaa taliyihii ciidanka watay oo hogaaminayay kiisakan ayaa wuxuu yiri hadday saas tahay kaamirooyin kale waxay duubeen waa inay tustaa. Saaji ayaa soo kaxeeyey waxa uu keenay qaybta kaamirooyinka, kadibna waxa uu tusay kaamirooyin kale waxay duubeen. Markii kaamirooyin kale baaritaan lagu sameeyey kaamirooyinka shaqaynayay, waxaa la arkay Monita iyo qaar ka mid ah asxaabteeda la shaqaynayay ayagoo bannaanka u sii baxaya. Markaa waa markay meherada u socdeen. Markaa haddana waxaa la arkay nusaac kadib Monita qaar ka mid ah asxaabteedii oo gudaha soo gelaya, laakiin aysan Monita la socon. Markaa markii kaamirada si fiican loo sii eegay, haddana waxaa la arkay 4 daqiiqo kadib Monita iyo 3 ka mid ah asxaabteedii oo gudaha hospitaalka soo gelaya. Markaa marka booliisku waxay xaqiijiyeen in gabadhan Monita la dhaho ay gudaha hospitaalka soo gashay. Markii ay gudaha hospitaalka soo gashay ayaa isweydiin mudan Monita xagee ayay aaday. Markii la weydiiyey qaarkii la socdayna waxay dhaheen gabadhan daal baa hayay, sida darteed qolkeeda nasashada ayay aaday. Mid ka mid ah dhakhaatiirtina waxay tiri habeenka aniga ayaa qolkaa seexday, aniga ayaa joogay, Monita ima imaan. Haddaba waxay isweydiin mudan Monita hospitaalka waa soo gashay, xagee ayay aaday, may duushay, ma dhulka ayay ka dhex baxday, kaalay sheeg meele aaday. Markaa booliiska waxay xaqiijiyeen Monita inay hospitaalka gudihiisa ku jirto, meel hospitaalka ka mid ah ay joogto. Markaa booliiska waxay bilaabeen maadaama waxaa hospitaalku ay aad u waaweyn yihiin, aan hospitaalku u yahay hospitaal weyn oo dowladeed, in hospitaalka ay baaritaan gebi ahaantiisa ay ku sameeyaan. Hospitaalkan waxaa kala tusinayay ninka hospitaalka amniga u qaabilsan ee Saaji, isaga ayaa hadba meel geynayay qaybtan waa qaybtan, qaybtan waa qaybtan. Marka booliisku way isqayqaybiyeen qaybta deliveryga dhalmada, qaybta medical surgicalka, qolalka la seexdo, qaybta emergency-ga, qaybihii hospitaalka oo dhan ayay tusay, qaybta pharmacy-ga, qaybta laboratory-ga, wixii ay u kala tilmaamay qaybtan gala, qaybtan gala. Booliiskii hadba qaybse u galayeen, hadba qaybse u galayeen, una baarayeen gabadhii waa ay waayeen, xagee ayay gabadhii aaday. Booliiska calaamad su'aal ayaa madaxooda saaran, gabadhii weyba la'yihiinba, caddayn yar ma haystaan oo gabadhii ku sii dabagalaan xaggee aaday. Gabadhii haddee meeliyadu gaara u dhaqaaqday, hadday ninay shukaansanaysay raacday, haddii la afduubtay, haddii ay meel hurudo, sababtoo meel kastoo laga baaray gabadhan waa la waayey. Sidii marka booliisku ay u baarayeen, mid ka mid ah booliiska ayuu wuxuu arkay qol store ah oo xiran. Markaas wuxuu u yeeray taliyihii qaabilsanaa kiiskan, wuxuu ku yiri taliye kaale, qolkan ayaa xiran store-ka ah, qolkana anagu ma aanan baarin. Markaa taliyihii booliiska qaar ka mid ah meesha ay isku yimaadeen, Saaji ayaa waxaa lagu yiri qolkan muxuu ahaa. Waxa uu yiri waa qol kayd ah, alaabta hore oo duug ahaa ama dawooyinka hore ayaa lagu kaydiyaa. Markaa waxay bilaabeen qolkii inay meel yar ka eegaan. Marka ay meesha yar ka eegeen, waxay arkeen gabadhii Monita ahayd oo furaash qolka dhexdiisa u yaallo oo iska hurudaba, yaabaa ka soo haray booliiskii. Sababtoo ah gabadhan maxaa qolkan store-ka alaabta hore lagu kaydinayay keenay, maxaana qolkan keenay inay seexato? Waxay dhaheen malaha gabadha mushkile ayaa haysato, mushkilada ayay qolkan iskaga nisanaysay. Yaab ayaa ka soo haray dambaarayaashii booliiskii. Kadibna waxay bilaabeen qolkii inay ilbaabkii furaan. Ilbaabku markaa gudaha ayuu ka xirnaa, laakiin si xoogga ayuu fureen. Markay ilbaabkii fureen, waxay arkeen arrin ka nixiya oo dhiigga istaajin gaaray. Arrinka layaabka leh ayaa ah gabadhu wax dharaama gashnaba, waa sidii loogu dhalay, wax shay dharaama gashna. Yaab ayaa ka soo haray booliiskii iyo taliyihii watay iyo waaxi dambaarista, indhaha ayay taagtaagayeen dadkii la socday. Markaa waxay bilaabeen gabadhii inay asturaan oo dadka ay ka ilaaliyaan. Marka ay bilaabeen gabadhii inay asturaan, ayagu waxay islahayeen gabadhu way nooshahay, laakiin marka la eegay mise gabadhu waa meydba, way dhimatay. Markaa waxaa loo qaatay gabadhani inay iyadu istishay. Markaa taliyihii ayaa yiri gabadhan waxaan u malaynayaa inay istishay. Odayga aabaheed ahaa ayaa Monita soo booday, yiri gabadhaydu sabab ay isku disho maba jirtaba taliye, waayo gabadhaydu wax murugo haysata ma jirto, way faraxsaneed, nolol ka xun ma jirin, qofii xiriir la lahayd ma jiraa baalii, may baalii qofii xiriir la lahayd aan ku ogeyn ma jirto, xiriir looga baxay ma jiro, oo jacayl dhibaato isku geysanaysa gabadhayadu ama dhib haysatay ma jirin, shaqada dhib kuma haysan, dhankeeda way ku faraxsaneed. Marka gabadhayada waa la dilay taliye mooyaane, gabadhayadu isma dilin. Markaa waxaa la yidhi gabadha ha la qaado dhakhaatiirta finger printing ha loo yeero si baaritaan loogu sameeyo dhakhaatiirta faraha qaadaysay dheecaanada. Markaa gabadhii waa la qaaday, hospitaalkii dowladda ayaa la geeyey,
baaritaan ayaa lagu sameeyey oo dhakhtarka sharciga ah ayaa ku sameeyey. Markii dhakhtarka uu baaritaan ku sameeyey, waxaa la ogaaday gabadha dhankan bowdada ama sigta in ay jaban tahay oo ay dhaawacyo jirkeeda ku yaaliin, sidoo kale xubnaha xasaasiga ee tarankana dhaawacyo ay kaga yaaliin. Marka intaa la arkay, waa la yaabay. Arrinkii waxa uu noqday caabsi. Waxaa la yidhi dee gabadhan haddii saas tahay waa la dilay, haddaba yaa dilay ayaa isweydiin mudan. Qofkii ayaa gabadhan dilay iyo dhibaato u geystay. Booliska si kasta u baaraan oo cadeymo u raadiyaan way waayeen. Markaa booliska waxay dhaheen gabadhani ayada ayaa isdishay oo iyada nafteeda isdhaafsisay. Sheeko noocaasa ayay reerka gabadha uga sheekeeyeen. Laakiin reerka gabadha waxaas ma yeelin. Waxay dhaheen gabadheena may ismadiniyada, ee waa la dilay, dhaawacyo ayaa ku yaala. Booliis goboleed adigu waa taqaanaaye, waxay rabaan dee kiiskaba inay iska soo afjaraan. Booliiska aqoon badan ma ahayn, dalka Hindiyana waad iska garanaysaan dad iska caadifad badan, iska dhibaato badan, haddana ay dilal badan iyo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Sidaas ay tahayna annaga waa naloo qurxiyaa. Markii dee filimaantoodii waxaa la daawanayay, waxaan looga dhigaa waddan nooc kale ah, waddan heer sare ah, waddan riyo camal ah. Laakiin waxaasi shaashada gadaasheeda waxa ku qarsoon ayaa ka badan. Sidaas ay tahay. Markii arrinku sidaa ahaa, maadaama qoyska gabadhu qoys dhaqaale badan haysta ma ahayn, marka Hindiya dadku haddii dhaqaalaha badan haystaan ama qoyska qofka laga dilay ama dhibaato loo geystay, hadduu qoys dhaqaale badan uu kasoo jeedo, kiiskaas hawada ayuu isku shareeraa. Laakiin hadduu kasoo jeedo qoysaska dhexdhexaadka ah ama qoysaska iska yaryar oo fuqurada ah, maadaama dee saddex loo kala baxo dabaqadood, dabaqad cirka iyo dabaqad dhulka iyo dabaqad dhexe, marka gabadhan waxay kasoo jeeday dabaqad dhulkaana ma ahayn, laakiin dhulka ayuu kusoo dhaweyd. Waayo aabaheed waxa uu ahaa macalin jaamacadeed, mushahar yar ayuu iska qaadanayey, hooyadeedna guri joogta ayay iska aheyd. Marka waxay dhaheen annagu waxaa kuma qanacnay adeeryaalo, gabadheena cidi dishay waa inaad keentaan oo aad soo saartaan. Laakiin booliiska arrinkan wuu ku adkaaday, sababtaa meelay u raacaan ma hayaan, caddayn ma haystaan, si kasta wax u baaraan wax caddayna way waayeen. Sidaas ay tahay. Dadkii gobolka ku noolaa, maadaamay gabadha dhakhtarada Munita ahayd, ay aad u jeclaayeen, daryeeli jirtay, daweyn jirtay, waxay bilaabay inay mudaharaadaan. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka la shaqeynaysay iyo dadkii gobolka ku noolaa ee gabadhan jeclaa, mudaharaad ayay bilaabeen. Waxay ku mudaharaadeen dowladdii, waxayna sheegeen inay gabadhani xaq u baahan tahay, xaqeedana loo baahan yahay in loo soo dhacsho. Sida darteedna, maadaama dee halkan dhakhaatiir fiican ay gobolkan joogin, in lasoo diro dhakhaatiir fiican oo si fiican gabadhan u baarta oo khibrad leh caasimada laga soo diro, sidoo kalena ciidan gaara oo gabadhan loo xilsaaro, la keeno kiiskeeda baara fetisha ay soo saara xaqiiqda. Markii arrinkan ay la sameeyey, booliiskii dhulka ayay ka kaceen, way xayxayteen, sababtoo Mararkan way ceeboobayaan oo shacabka ayaa ku kacsan. Hadday isdhahaan kiisakan sidaa ku xiraa, waayo dee kiiskii caddaymo ayaa muuqda. Markaa booliiskii go'aan ayay gaareen. Waxaa la soo saaray shan qof oo khabiira ah dhanka baaritaanka aad ugu wanaagsan ee ciidanka booliiska ka tirsan. Waxaa la yidhi shantaa qof waa inay iska dhigaan saddex ka mid ah kalkaaliyaal, laba ka mid ahna waa inay iska dhigaan dhakhaatiir, hospitaalkana waa inay ka shaqeeyaan. Muddadaasna hospitaalka wax ciidana waa in lagu arag, aan la dhex gelin. Kiiska dilka aana la dhahaa, gabadhu ayada ayaa istishay. Si qofka dilaaga uu isku dhigto oo isku dhaho dee gabadhan iyada istishay, ciddishe lamaba garanayo, isaguna isdhaho sidaa ayaa ku badbaaday. Markaana kuwan dhakhaatiirta iska dhigayo booliiska aana ay hospitaalka si tartiib tartiib ah, shaqsi shaqsi dadka uga shaqeeya hospitaalka ay ula socdaan, si dilaaga rasmiga ay gabadha dhibaatada u geystay loo helaa. Markaa waxay bilaabeen saddexdii kalkaaliyaasha iska dhigayey iyo labadii dhakhaatiirta iska dhigayey, laakiin booliiska ka tirsanaa shantaas inay hospitaalka shaqadoodii ay siday tahay uga gutaan. Waxay bilaabeen inay iska dhigaan dhakhaatiir, qaarna kalkaaliyaal hospitaalkana ay ka shaqeeyaan, ayagoo si tartiib tartiib aan la ogaanayn u dabagelaya dhakhaatiirta hospitaalka ka shaqeysa iyo qof kasta hospitaalka ka shaqeeya ay ka shakiyaan. Dabagal gaara ku haya, il gaara ku haya, ayagoo markaa baaritaanka ku guda jira. Markii arrinkan ay kasoo wareegtay muddo saddex cisho kadib ah, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, mid ka mid ah kii matalaya dhakhaatiirta ee booliiska ahaa ayaa wuxuu arkay waardiyaha hospitaalka, nin oday waardiyaha hospitaalka waardiyaashiisa ka mid ah, isagoo u socda qolkii kaydka ahaa ee gabadha laga soo dhex qaaday, isagoo dhankiisa u socda. Markaa isaguna wuu dabagalay, isagoo isqarinaya. Siduu usoo dabagelayey ayuu wuxuu arkay ninkii qolkaba inuu galay qolka kaydka. Markaa qolka kaydka booliisku waxay dhigeen calaamad guduud oo isku tallaab ah, taasoo micnaheedu uu yahay qofna inuusan awoodin inuu qolka galo, qofna inaan loo ogolayn inuu qolka gudaha galo. Halkaas ay tahay danger area, meel aan la geli karin. Markaa ninkii waardiyaha ahaa
qolkii ayuuba gudaha u galay. Waxaan uu bilaabay qolkii calaamadii isagoo arkaa inuu fatisho oo baaro. Markaa waxa arkay kii dhaqtarka ahaa laakiin booliska ahaa. Markuu arkay kan oo qolkii fatashay oo baaraya, taleefanka ayuu la soo baxay, ciidankii ayuu wacay. Isbitaalka uu jiray wuxuu yiri, mid waardiye ayaa xagan ku hayaayo qolkii ayuu galo uu fatishay balkaalaya. Markaas ayay isku yimaadeen, qolkii isagoo ku jira ayaaba lagu galay. Waxa la yiri, haye, qolkan maxaad ka qabanaysay? Waxa uu yiri, may qolkan fura ayaa igaga halaabay mooto, furihii mootada ayaan ka baarayay. Ya, furamoota ayaad ka baaraysay? Ha, furamoota ayaan ka baaray. Waayihi waad u jeedaa halka inay taala calaamada isku tallaabta ahayd, taasoo caddaynaysa inaan qolkan la geli karin. Sababta adigoo qolkan og inaadan la geli karin aad u gashay maxay tahay? Waxa uu yiri, aniga waxaan ahay waardiyaha hospitaalka, waan ogaa qolkan in laga helay gabar meyd ah, kadibna ay booliisku qaadeen, dhankaasi hospitaalka la geeyey, baaritaanna lagu hayo. Marka aniga halkan ayaan furaha kaga tegay mar dhexdaasa, marka furihii mootada ayaan rabay inaan ka qaato, furihii mootada ayaan ka baarayo, sidaas ayaan u fatishayay. Waxa la yiri, adeero waxaa lagaa yeeli maayo, adigu waardiye hospitaalka ka ah, calaamadaha sharcigana si fiican u yaqaana, ayaad wax rabtaa calaamadii iyadoo taalla calaamadii eriyada lama geli kara ah, ayaad gudaha gashay, kadibna waxaad furaan baarayaabaa tiriyo alaabta ayaad isku yaacisay. Soo moogid xaggan in caddayn laga baari karo. Hadda waxaa dhici karta inaad caddaynta rabto inaad qarisid, inaad wuxuun aad qarinaysid. Marka sidaasay tahay, anagu waan ku qabanaynaa xarunta booliska ayaan ku geynaa, halka ayaad waxaad ka sheegaysid aad ka sheegaysaa. Waayihi ayuu yiri, kadibna odayga waa la qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey. Marka xarunta booliska la geeyey, weliba qaybta baaritaanka ayaa la sii geeyey si odayga loo baaro baaritaan xoogan loogu sameeyo. Marka odayga waxa lagu yiri, meesha maxaad ka qabanaysay? Waxa uu la soo taagan yahay, furihii ayaa meesha igaga lumay, furihii ayaan ku raadinayay. Waxa la yiri, adeero na dhegayso, mootadaadu muddo 3 cisho ah ayay waxay taalay hospitaalka, laga soo bilaabo waqtigii gabadha la weynayay saacaddu markay ahayd 2 habeenimo mootadaadu halka ayay taalay. Laakiin inta ka horreysay mootadaadu ma aysan ooleyn halka, laakiin 2 habeenimo waqtiga gabadha la weynayay laga soo bilaabo mootadaadu halkaas ayay taalay, 3 cishana halka ayay taalay. Marka adeero, adiga ayaa kiiskan ku lug leh, waadna ogtahay gabadha wixii ku dhacay, ama adiga ayaa dilay, ama dembigan wax ayaad ku leedahoo waad qarinaysaaye? Se wax u jiraa noo sheega. Waardiye ayaa indhaha taagtaagay, waayo booliskani waxay ka arkeen CCTV kamerada mootadii oo waqtiga meesha taalay, ilaa 3 cisho kadibna gabadha kiiskeeda inta lagu guda jiray inay mootadu meesha taalay. Markaa waxay dareemeen in waardiyahan mootada leh uu kiisanka ku lug leeyahay. Waardiyihiiba waxa lagu yiri, dee wax sheeg baa lagu yiri, mootada ayaa ku caddaynaysaa inaad kiisankan adigu ka dambaysay. Marka dembigaaga qaro, haddii kalena dembigaaga garaacitaan ayaad ku soo saaraysaa, sababtoo ah hindidu booliskeedu waa booliisyada halista ah. Waayo qofka dembiilaha ah markuu dembigiisa qiran waayo waxay bilaabaan inay garaacaan. Wadamada dhanka garaacitaanka booliska aan lagu gaarin waaye, qof dembiilaha bay soo qabanayaan, way garaacayaan. Xataa gobollada qaar hindiya waxaa ka dhacda qof siday u garaacayaan inuusan dembi uu lahayn xataa dusha iska saaro. Marka ninkan markuu arkay inay xaaladu ka cakiran tahay, caddaymana lahay, wuxuu yiri, hadday saas tahay aniga ayaa waxuuba sheegaya. Waxa la yiri, haye, see wax u jiraan. Waxa uu yiri, gabadhan arrinkeeda aniga lacag baa laygu siiyey. Haye, waxa uu yiri, gabadhan waxaa jeclaa 5 kalkaaliyaal ah oo rag ah, iyo 5 dhakhaatiir ah, iyo 2 dhanka maamulka qaabilsan hospitaalka ayaa jeclaa. 10 qof 10 nin ayaa halkaa gabar jeclaa. Marka mid kasta waxa uu jeclaa gabadhan Munita la dhaho in uu soo jiito, maadaama ahayd gabar qurux badan, sidoo kalena dee gabar degan oo qalbi wanaagsan ay tahay. Qof walba wuxuu ku rajaynayaa 10 ka mid ah inay xaaskiisa noqoto ama xiriir jacayl uu la sameeyo. Marka mid kaste hadiyad buu keenayay, hadalo wanaagsan buu kula hadlayay, ayaduna waxay ugu jawaab celinaysay, walaal waad mahadsan tahay, hadiyadaad ii keentay waad mahadsan tahay, sidaad ii ammaantid, sababtoo ayadu 10 kanba uma jeedinba, wax xiisa uma hayn, laakiin ayaga ayaa xiiseynayay oo jeclaa. Dhan kasta ay ka soo maraan, meel kasta ay ka soo galaan, way diiday. Xataa mid ka mid ah raggaas xiriir jacayl lama sameyn, xataa mar qura kuma soo dhowaan inuu xiriir jacayl la sameeyo. Markastay wax u sameeyaan ama hadiyad u keenaan, waad mahadsantihiin bay dhahdaa. Mahadcelin ayay ugu jawaabtaa, oo u mahadcelisaa. Ayaguna waa rag dan kale laho, markay gabadhan waayeen 10 koodi ayaa isku yimi, waxay go'aansadeen inay gabadha xaqooda ka qaataan, maadaama gabadhan mid ka mid ah uu heli waayey inay 10 kooduba
gabadha safka mar ay ku sameeyaan. Markay go'aanka soo gaareen buu yiri, aniga oo jooga qaybta waardiyaha oo ku sugan ayay ii yimaadeen. Waxay igu dhaheen niyo waxaan rabnaa inaad na caawisid. Waxaan ku yiri sidee ayaan inii caawiya anigu. Waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa inaad arrin un garab nagu siisid. Arrinta sheega ayaan ku yiri. Ayagu markaa way baqsan yihiino waxay ka baqayaan haddii arrinka si toosa ay igu sheegaan inaan deyntaan ka diido carro aan booliska la wadaago. Waxay dhaheen arrinka aan kuu sheegana cidnaha la wadaagin. Waayahay ii sheega. Waxay dhaheen anagu waxaan jecelnahay Munita. Mid kastoo annaga naga mid ah uu isku dayay inuu xiriir jacayl la sameeyo laakiin way ka diiday. Hadda marka waxaan rabnaa xaqeena inaan ka qaadano gabadha aan kufsanno. Adigana waxaan rabnaa maadaama de waardiyaasha meesha joogaan annagu waardiyaasha ayaan ka cabsannay iyo adigayo inaad arrinka ogaataan oo naqabataan ayaa ka baqne. Marka adigu waxaad samaysaa waardiyaasha meesha jooga naga mashquuli, lacag ayaan ku siinaynaa $3,000 ah. Markay lacagtaa ii soo bandhigeen aniga iimaanka ayaa iga tago sababtoo ah family faqiriin ayaan ka soo jeeday. Xaaskayga markaa dhibaato ayaa iska haysatay. Lacag intaa la egna marka la ii soo bandhigay aad baan anigu ugu baahnaa. Waayo waad iska garanaysaan waddanka Hindiya dee waa waddan faqri ah. Dadka faqriga aana lacagayay qaataan ama lacagayay ku nool yihiin waad yaabaysaan. Waa lacaga aad u yar. Marka $3,000 ayaa ninkan oo waardi oo lacag yaroo mushahar qaata ayaa loo soo bandhigay. Markii loo soo bandhigay ninkii wuu kala badbatay. Markaas ayaa waxaa ku iri buu yiri hadday saas tahay arrinku aniga waan ogolahay laakiin waa waqti munaasib ah inaad soo go'aansataan. Waxay dhaheen gabadhu caawa ayay neydka ku qoran tahay. Maadaama caawa habeenka ay ku qoran tahay shaqada waxaan u raacaynaa meheradda cashada. Markaa meheradda cashada u raacno cuntada ayaan wax ugu soo daraynaa. Markaa iyadu way daalaysaa waxayna isku dayaysaa inay aado qoolka hurdada. Qolka hurdada markay usii socoto ayaan si tartiiba usii kaxaysanaynaa. Iyadana markaa way dawaqsantoo waxba saamusii kala oga. Haddii qaylisan hadee afka ayaan qabanaynaa ee adigu waxaad naga mashquulisaa waardiyaasha hospitaalka ku qoran. Waayo waardiyaasha ayaa waardiyaal aad wax u ilaaliya ah. Haddayna arkaan markaba gaxanta ayay nagu dhigayaano gabadha way naga badbaadinayaan. Waayahay baan ku iri. Markaa waxay sameeyey gabadha intay casho u raaceen goobta cashada markay u raaceen ayay cashadii ama sharaabkii waxyaalahay cunaysay wax ugu dareen. Gabadhiina markii ay hospitaalka imaanaysay iyadoo daalan oo hurda ka muuqato ayay hospitaalka timi. Markaa saaxiibadeed ayaa waxay ku dhaheen orod qolkaaga hurdada iska aad maadaama daalan tahay. Markii qolkeeda hurdada aaday 10 nin gabadhii iyadoo qolka hurdada usii socota qolka hurdada ay dhiyuutiga habeenkii la seexdo xooba ayuu wuxuu u jiraa hospitaalka. Marka xooba ayay sii lugeynaysaa iyada keligeed. Hospitaalkan la yar ayaa iska shidan laakiin waxay maraysaa meelal aan cidna joogin. Waqtiguna xilligaa waa 2 habeenimo. Bukaanadu way wada hurdaan sidoo kalena qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa soo jeeda in ka mid ahna way hurdaa. Laakiin qaar ka soo jeedana de shaqooyinkooda ayay ku kala jiraano xafiisyadooda ayay joogaan iyo qololkooda. Kaliya waxaa si rasmiya usoo jeeda oo hospitaalka yacni indhaha kala haya waa waardiyaasha. Maadaama waardiyaashu yihiin de kuwa hospitaalka ilaalinaya, aniga maadaama de shaqada laigu siiyey inaan waardiyaasha mashquuliyo waxaan bilaabay waardiyaasha inaan shaax soo gado. Shaax markaan soo gadana aan dhaho kaaliya shaaxan cabno caajiska iska saaro, hadba meel aan ku mashquuliyo xaggan shaaxa aan tagno. Aniga waardiyaasha ayaan mashquuliyey. Marka intaan waardiyaasha mashquulinay ayaguna gabadhii intay kaxeeyeen ayay qolka kaydka wadame geeyeen. Markay qolka geeyeen aniga waan soo tago waardiyaasha waan kasoo tago qolka ayaan imi. Markaan qolkii imi waxay igu dhaheen de adigana waan dareemaynaa inaad hawshan rabtide, anagu markaan ka dhamaysano ayaad anaga gadaal ka galaysaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan dadka ka eegeego, dadka ayaan ka ilaalinay. Maadaama anigu waardiye ahna cidna iga shakinayn, meesha ayaan ku gaaf wareegtaa, hadba dhinac u socdaa. Ayaguna waxay bilaabeen gabadhii inay qof u kufsadaan ama ula ciyaaraan. Gabadhii qof ayay u bilaabeen inay gabadhii rafaadiyaante. Mid kasto ayay ka mid ah gabadhii wuu maray. 10 markay mareen oo gabadhii daaliyeen, gabadhii tii Allaah ay isugu timi, de waa gabadhii 10 nin ay kufsadeen. Ciyaar maaha, gabadhii ay daalan tahay, waxay samaysay ay garan la'adahay, aysan awoodin inay socoto. Ayay wax bilowday markiiba iyagu meesha way kasoo baxeen. Markay sidaa uga soo baxeen, ay kaga soo tageen ayagu. Xataa waxba kuma sameyn, kaliya gabadha way xoogeen, way kasoo tageen madilin. Markaa gabadhii waxay qaadatay taleefankeedii, waxay damacday booliska inay wacdo. Markaa aniga ayaa arkay, taleefanka ayaan ka qaaday, waan taleefankii taa jajabiyey ayaan qariyey. Oo waayo waxaan is iri haddii booliska wacdo adigana waa lagu qabanayaa, raggaasna waa lagu qabanayaa, baxar ayaad sidaa ugu jirtaa. Aniga markaa waxaan bilaabay gabadhii markaan arkay dee gabadhii oo dee muluq oo aan dhar gashnayn inaan dee anigana hawshi aan ku dhaco gabadhii aan noqdo qofkii 11-aad ee kufsada inaan noqdo. Markaan gabadhii kufsaday ayaan haddana waxaan bilaabay inaan gabadha garaaco si xun aan u garaaco. Sidan u garaacayay aniga ma rabin gabadhan inaad dilo oo aan dee nafta ka saaro garaacitaan, laakiin xoobaa mir la'aana inaan garaaco ayaan rabin.
rabay dadan gabadhii u garaacay meel ayaan madaxa ugu dhuftay marka aan meeshii madaxa ugu dhuftay gabadhii waxay bilowday inay kogto gabigeedaba jirkeedu istaago marka waxaan isir gabadha malaha miirka ayaa ka tagay si fiican ayaan u sii eegay waxaan dareemay gabadhu inay dhimatayba ay miid tahay marka aan dareemay miid inay tahay aniga waan naxay gabigeygii waan gariiray waxaan sameeyay ayaan garan waayay waxaan isiri haddii xaggan lagugu imaado adiga ayaa lagu xiraya baxaarka galaya marka aniga waxaan bilaabay gabadhii inaan ilbaabkaba xiro aan ka dhigo gabadhu niyadu inay istishay ilbaabkaba intaan xiro kadibna dhanka daaqadda intaan ka soo dhaco daaqaddana si tartiib ah aan isu geliyo markaasna sida aan meesha uga soo baxay marka aan meesha ka soo baxay waxaan ogaaday subaxii markii la gaaray inaan furuhi ku soo ilaaway qolkii gabadha sababta furaha u soo ilaawan waxay tahay cabsid darneed ay ihaysay aan cabsanayaan isla ama gacanta lagugu dhiga ayaan furaha qolka ugu soo ilaaway waaba ilowsanaa marka aan isri subaxii mootadii kaxay mise furihii ma haysto meeshii markaan isri ku noqona waxaan arkay dadkii oo gabadhii baaraya muniito ahaa marka aniga waan cabsado waxaan isri xilligan haddii aad qolkaa tagto baaritaan samaysid dadka ayaa ku ogaanaye intay xaaladdu ka degayso sug markaan ogaaday xaaladda inay ka degtay oo xaaladdii ay kala degtay oo la yir gabadhiyadaa istishay aniga qolka ayaan isri tag oo furihii ka soo qaado kadibna raggan ayaa gacanta igu soo dhigay markii arrinkaa loo sheegay taliyihii booliska ahaa iyo dambe baarayaashii yaabbaa ka soo haray bal ninka naxariis daradiisa gabadhii ayuu bedelayba ayagoo markii hore gabadha 11 ku kufsaday maskiintaas nololba markii hore uma sii ooleene bal muu nolosha ku dhaafo sidaas ay tahay waxaa lagu yiri adeerow waxaad noo sheegtaa 10 kale ee gabadhan kufsado dhibaatada u geystay ayaguna 10 ayuu sheegay wuxuu yiri 4 kalkaaliyaal ah 4 dhakhaatiir ah iyo 2 maamulka waa 10 10 ayaa lasoo qabtay mid walba meel gaara ayaa lagu xiray markaa 10 markii la wareystay waxay dhaheen annagu gabadhaas hawshi uunbaa ka gudano waan kufsanay mooyaane gabadha wax dila uma geysan ayadoo nool ayaan ka soo tagnay ee waardiyaha ayaa gabadha dilay isaga ayaa gabadha u dhammaystiray markaa waxaa la bilaabay in dhammaantood la xiro sidaas ay tahayna waad iska garanaysaan dowladda indiya la dhaho qofka haddii ehelkiisu ay lacag leeyihiin dee sabab kasta ee jeelka uga soo saari karaan ama si kasta jeelka uga soo saari karaan ayay uga soo saaraan marka qaar ka mid ah dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii maamulka ayaa qoysaskoodu waxay ahaayeen qoysas magac iyo sharaf iyo hanti haysta sidaas ay tahayna qaar ka mid a waa la soo daayey markii laga reebo dee ninkii waardiyaha oo maskiinka ah isagoo allowba waxba ma haysan isagoo aan waxba haysan oo lacag la siiyey ayuu dhib kale sii geystay bal muu lacagtiisa uun iska qaato gabadhaan afaraha ka qaado dhib kale maadaamuu sii geysto gabadhii dilay oo uu kufsaday isagu dee sida ifaalaha qaar ay sheegayaan oo lagu soo warinaya maadaama kiisku waqti dhowu ahaa waxaa la sheegayaa in lagu xukumay isaga xabsi daa'in laakiin intii kale qaarna sannado yaryar in lagu xukumay qaar ka mid aana lasoo daayeyba eheladoodu ay ahaayeen kuwa hanti haysta marka hindidana dhanka musuqayo waa lagu kala awood badan yahay cidda ciday ka awood badan tahay wuu ku tumataa marka maadaama odaygaa maskiinka oo gabadha dhalo macalinka waa laga awood badiyo qaar ka mid a waaba laiska soo daayeyba sannado badanba laguma sii xukuminba abukaatayaal fiican bay qabsadeen sharcigii iyo booliskii wixii baa laiska iibsaday waa la soo daayey in yaroo aan dee faamiliya hoose kasoo jeedo faqiiriin aan waxba haysano dee meesha ka shaqaynayay markii horema faamili hoose iyo xaalad hoose kusoo koray ayaa uun la xukumay odaygii uun dilka haystana xabsi daa'in ayaa lagu xukumay laakiin waa sida la sheegayo lama hubo ilaa hadda waayo kiisa kan 2 bilood ka hor buu dhacay waa kiis cusub cidna yacni war saxa kama gudbin karto laakiin sida ay caddaynayaan qaar badan oo ka mid ah raggii gabadha ku xadgudbay dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii isugu jiray kooxdii maamulka ahaa waa la sii daayay qaar badan oo ka mid ah markii odaygaa laga reebo laleeyahay xabsi daa'in ayaa lagu xukumay laakiin ilaa hadda maxkamad toos looma geyno xukunka laguma ridin laakiin qaar sida ay sheegayaan wararkoodu ay leeyihiin odaygaas de xabsi daa'in ayuu ku xukuman yahay maadaama uu dilka geystay sida qaar ay sheegayaan jarnaalada sida anigoo kale ah oo qisadan wariyey in odaygaa xabsi daa'in lagu xukumay ayay sheegayaan sidoo kale waxay sii sheegayaan in qaar dadkii gobolka ku noolaa ay mudaharaad gabadhan u suubiyeen waalidkeedna ay codsanayaan in mudaharaad la suubiyo raggii gabadhan dhibaatada u geysteena dhammaan cadaaladda la wada marsiiyo gabadhoodii maskiinta aheedoo bulshada u adeegaysa oo dhakhtaradda aheedna xaqeeda loo dhiciyo haddaba saaxiibayaal halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembibaarista aheed ee xanuunka badneed ee gabadhii muniito aheed aan kaga warramaynay dhibka loo geystay dinka ahaan saaxiibayaal aan su'aalina weydiiye markii qisadu gabagabada ku dhoweyd odaygana lasoo qabtay dilaagayaad u malaynaysan dilaagama waxaad u malaynaysan odaygaasi inuu yahay mise 10 kaleoo gabadha ku xadgudubtay yuu inala ahaa dilaago fariintiina igu reeba koomantiga hoose sidoo kale wixii fikir ah wixii tala ah isla koomantiga hoose igula wadaaga saaxiibayaal waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka layk badan saartaan si uu meel fog u gaaro waayo muuqaalka aad layk badan saartaan waxay ka caawinaysaa inuu dad badan gaaro muuqaalkan dhowr kun ayaa daawan doontaa
bal kun like ay gaarsiiyay in ka badan si uu dad badan u gaaro hadii aad channelka ku cusub tahay marka koowaad aad qisadan dhageysatid ay tahayna channelka subscribe taabo gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka soo gelino ee xiisaha leh siina share garay saaxiibyaal oo la wadaaga qisadan saaxiibadina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana hadaba saaxiibyaal waxay ino balan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe maca salaama.